iska caaisha waad ogtahay maxkamad noocaas taariikhda soomaaliya inta la xasuusto kiiska caasha oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayay, cid walba arkaysay, saddexdii brosiijar ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go-aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go-aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiix oo saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go-aanada ay qaadaan maxkamadda sare iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay faragashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulayo iyadaa taqaan brosiijar la maraajira, wax hadda ka khaldan oo aan garanayna lama jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto.